abwaam ihi aw mudulood maika laha ma alga mar id laha ka duubi in moos miis la saari ana maskantay malka bedelaw intaan ku bahayeen kooyo ukay bay dhawa mahad kulishee ma in sugu naatay ilaahaygeena abuuri nii waali addoonshay nii hanuuni ini diinta islaamka qaadana sugna nagana musulun bacdul mahanag mayba faday ni an anta ha ku jeedi saddex qodob shirku jiraadaan qodobada saddex qodob ha ku jeedi fadee qodobka koowaad shalay axmar ku tabi nibadaha ku tabi shalmowgiiraad shirko ku dhii xamar oo beele madulood kacasuunti soomaali weyn walyara kuta taamadeen odayaashii dhaqanka koonfur galbeed dhaladeen oo banaadir roogaanna bahowkay ogaayeen ha isagoo tiyeen iyaan walyara ku taabadeen kooyowka ana kooy bay dhawan iyaan walyara ku taabadee markaana ka hormaratan odayaasha dhaqanka koonfur galbeed ha ku jeeda oo banaadir ka nool iyada ayn sharafaayeen madan roogi meelba la seedoon anka da'yar dadkii hadalka ay qoraayeen maadsintiinka lahaa may haka ballannimadun maddii aad meela seeta shacabka koonfur galbeed in kuwiinyi madweynasho may noo deer siyaase ini waddankaas war dhibeen ku dhiin lankii fadaw ini kooyo oo dowladnimo fadawna nibad ka kooyo kan haddu roogo xisoldo xaaba xaakamka ana nibad ka roogo walaashii nibad ka dhamaysay taas odayaalka ani haka ballannay tan emadan shirkii madulood ka qoobadii muqdisho may fadaayeena shirka ujeeda badan ahay horta laakiin ciwaanka may hayay ha ka dhawaayo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada wala dhawaayo kora wasaaraha xukuumadda federaalka iyo golihiisa hal qof oo golaha ana dhalilsan ma arga wala dhawaayo kora kulishoo dad walaalow ilaahay nasiibsho ku waali waqtishoo nibad ha ka dhamaysadeen laakiin may kale ka duuganayay bahdilid haweenkow tumi saddex boonayanaana sii kun qofa la casuuri aan o diidina odayaalka madashoo ka seedi hadala iyo qoreen haddana lama salaad malti kudaa la eray rabbagaa iyo la og salaad malti kudaa yaana la eray aana madaasaha ku tabi meel salaad laka diidi baarakabaa ku dareenta tan kala saddexaad may dareemay lankogeer anuus isgalni oo heliini dadka isgal kale ogaa heliiska ogaayna oo reer abgaale oo nuxnuxnuxu leh marka may waa bilaa intaa kiindeenee lahaa isku moose inayna safar degdeg ah ijaare hoob rabsho gala safar kay hiree marka kaasna intaasa ku ere waryar koomadaana ka dara abwaam ihii aw mudulood mayka lahaa ma alga mar id laha ka duubi in moos miis la saari ana maskantay malka bedelaw intaan ku bahayeen kooyo ukay bay dhawa hortaba bay dhawa kooyo jaray waana ku saba jaray ulaadiya degan iday bidkay ibeertee kiyaalan laakiin kan kii hore ku dubinya kooyo isla ogol ew isla ogol waleeraha ka kooyo wasiirkay xildhibaankay dowladda shacabkay ayn weerdhadeen weli ma kulugna kulma doona janaramahad ilaahay deersiya walnu ku diidi doona walnu ku weelo doona laakiin hor dhiyaaw safeelel hayn dhawaay wasaaraddii hadda dhex fadhiya ilaahay kii hurunya meela raayi fanaaniinta iyo nimanka la raa wariyaalka dad in inis jeelno isfahmaanu lanka gaar ahaan warka oo duuba inuu isbalbadanahaas la garin siri le raaw wabilaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi bismi illaahi wakafa salaamu llaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walboo aad ka joogtaan ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba wararka xaqiiqada aad ka heshaan. Codka aad dhagaysateen waa Malaaq Kaskay oo ka mid ah malaaqyada caanka ah ee u dhashay qowmiyadda Mainland ee Soomaaliyeed. Malaaq Kaskay waxa uu in muddo u ahaa dadka lagu xanto ama lagu tiriyo in uu dabadhilif u yahay ama hoosta uu kaga jiro qolyahan Hiraab Action Group. Laakiin maanta isagoo magaalada Baydhabo ee Mainland ka hadlaya warka uu sheegay inaan fasiraa waa faduul, maxaa yeelay af Soomaali buu ku hadlayaa lahjada mayga ah. Laakiin haddaan laxan saaro waxa uu sheegay shirkii Doraad raxaweyn baa lagu baxdilay buu yidhi oo madulloodku ay dhigeen. Ujeeddadana waxay ahayd ujeedda badan, waa shir ujeedda badan. Ujeedda badan haddii lagu dhaho nin walba oo wax fahmaya gaar ahaan qowmiyadda Mainland way dareemi kadhaa, oo waxa weeye shir annagana lagu soo duulaayo
oo nalagu burburinayo saasan loo fahmi karaa balaakhaskay waxa uu tilmaamay in markayse nin mudulood ah ay hadda ka hor isqabteen heshiiyeen heshiis iyadoo uu jiro gogoshii marka ay isku arkeen in daandaansi iyo macnihii lagu sameeyey camal meesheenna gogosheenna annagaa joogna camal heshiis waa heshiis marka sidaasi daraaddeed wuxuu tilmaamay anigu ama annagu malqacad macnihii mara cad oo malqacad lagu soo duuduubay waa cimaamade iyo muus miis na loo soo saaray miskaxdeena laguma bedeli karo uu yidhi hadalkaasi ma fahmi kadhaa ha macnihii adoo u socda dhulkeenna calankii buluugana dowladnimadii isticmaalaya inaad nagu dirtid maamulkeenna dhulkeenna sistamkeenna aan jajabino oo aan addoommo kuu noqonno deetana hadhowdii eelaaydii ku dhashay was fartaan dabada idinka gelinaynaa aana dhahdaan ma shaqaynaysa ula jeeday bay dhabuu soo digsaday meeshaas waxaa ka garatay hotel jasiira inaad ku mashquushaan ma ahan hadda kadib waxaad macnii meeshaas waxba idinkama jiro ilaahu wiil uu nebi dhalay ha yimaado waxba idinkama jira raxweynaya meeshaas haddii meeshaasi faa'iido ay idin leedahay soomaaliya iyo soomaali oo dhan bay faa'iido u lahaan lahayd oo maanta ciidamadii la jajabinaayo jasiira balaayadii ka soo bilaabatay oo maantay hooyooyinka iyo gabdhaha iskoolleyda midida la gelinaayo oo maantay dal iyo dibad soomaalinimadii sharafta ay ka dhammaatay dalkii rajala-aan u noqday marka waxba isku mashquulin maayo kaasi malaakaskaya ayuu ahaa waxaad moodaa raxaweyn inay israacday iyo inta la degan ee mailand ciwaan waxaan ka dhigannay way balanbalaysaa waa sida ay tahay waa shan iyo tobanka wixii ka dambeeya dhaqdhaqaaqa ciidamadu way bilaaban doonaan marka sidaan kuu sheegay berdaale waad u jeedeen ciidamada inta loo tegay daraawiishta mailand la diiwaan geliyey ayaa haddana la diyaargareeyey oo loo sheegay xabadda way bilaabanaysaa bishan gudaheeda dalka waa la xoraynayaa mailand webiyada sidoo kale maantay diinsoor baa laga degay ciidamada diiwaangelintooda daraawiishta iyo habeyntooda de waad u jeedeen baasha way israacday nimayow shalay walloweyn ama daafeed deg deg baa loogu yeeray magaalada baydhabo diyaarad qaas baa qaaday maamulka degmada daafeed si deg deg ah iyadana waa lagu soo socdaa marka iyo baraawe hadda meesha loo birtumanayo iyo afgooye number one waa haddii hiraab action group ay dejiyeen in afgooye ay ka cunaqabateeyaan gobollada baay gedo bakool jubbada hoose jubbada dhexe iyo shabeellada hoose hadda waxaa weeye afgooy iyaguna way u soo socdaan qolyihii tedisabanada la yimaaday ee baydhabo joogay marka horta anigu waxaan caddaynayaa oo aad iga qortaan duulkan la leeyahay raxaweyn iyaga unbaa isjabin kara ma ahane intoo lagu soo duulo lama qabsan karo lagumana dhaco iyagoo intaan ka italiyar baa salballaar oo ahawiyi daarood waxba aan ka maqnayn soomaali intay ku soo duushay waxaan ognahay hal qori lama aysan soo bixin kulli tabliiqay noqdeen wixii badbaaday salballaar waa meeshii arare ay ugu soo qoyday xataa caydiid baa haabara lagu soo dhaawacay dhabarka dhac isagoo ooliyo burshaato marsan dhuun dhashii ka haysta aakhirkiina reer hilowle ayaa suuq bocle kurka kaga jaray waad ogtihiin ninkii reer jalaf agoonkii uu ka tegayna xuseen caydiid isaga iska dhaaf islaantiisii maradiisii ayaa madaxtooyada baydhabo lagu qabtay lagamana fuulfuulin dahabka lagama furan gobonnimada mailand waxba lama yeelin askartii xataa dagaalamaysay general shati guduud iyo r r a way diideen nin soomaaliya annagana dilaayay oo nolosha aan ku qabannay inaan dilno
وسقير معني سقير جريات وايدين لما قال كرو لعجة الأسوسية نرفي عنه والله صحري بابورتي معاونة أسعتي مقدشة وفاروق تاجي سالو صدري والأوجي تاريخ جت وايدك لساق بطيبة إداونا يا دو تبليغة مركا هرت معني قليها للي هي ميلان مشارة تيجو در حوين أفرتني أفرت قبيل أديق لي مريفلا ككوبان ما جعنا الحوين وتا وروالسكو جمين كرا يجا إسدلا يمو يعني iyagoo isku duuban looma tagi karo cid u tagi karna ma jirto walaa hawiye walaa daarood walaa dir walaa waxa aad sheeg marka walaalayaal sidaan idin sheegnay hawlgallada 15ka bisha wixii ka dambeeyay dhaqdhaqaaq baa bilaaban doona saasaan idin dhahmay waaye cod yaraan idin shidaaya faalladeena way dambeysaa wasiirka amniga aniga wasiir ma ahi ee maamulka mainland ciidamada hortooda ma kale yahay waxaan u imaanay wax weyn weeye dalkan waa la xoreynaya bishan dabayaaqadeedana shaqada way bilaabanaysaa xabada maleeyah mise ma dhihin mise been baan sheegaya bal aanu dhageysanno hal daqiiqo gaar eelin uu xaqiiqda ogaan wali in sheegadaana tiradii oo madhis iyo tan la ninka sheegay dhagal uu arag oo xaqiiqda rasmi ah taalo baahay taalo uu arag kulli muhiimadan in kuwii may buwaan degmada bardaal la koyn wana wala koyni isibu wasaarad amniga askarti xaaladda askarta anti la socon koyn man waajibna saaran ana wasku darar darar ma korto hab meel aja koyn may buu madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed uu abdi asiis in sheegadeen kuwa qabjay awaamirsna ka daran salaasan sheegna deegan galaga la fade oo gal guuda jar oo in sheegadeen state southwest oo qaada doon nimanka nabadiidkeed ma sha Allah horto kamaan intii shaqo dhaqaaqa wadan guud ahaan intii in sheegada kala ku horay demay buu nagna wada goonta hato ilaahay roob bilan dabayaaqada iyo meel rajay intii operation guud la qaado isina qayb ku tiin deer garowtan hooyo ilaahay roo waaya maxuu yiri bishan dabayaaqadeeda banban uma aysan soo kicin operation guud oo lagu sameynayo dhulka mainland maxay tahay dhamaan mainland siinka dheer ma ka maqan tahay jasiiro ma ka maqan tahay marka ma ka maqan tahay baraawo ma ka maqan tahay bay kula tahay war laga soo bilaabay xeel berde iyeed iyo caato ilaa iyo dorow ilaa iyo kismaayo ilaa iyo buale ilaa iyo x control f gooye shaqadan way taxan tahay marka fartuun waa ku soo wacaya wax yar marka isku soo wada duub hawlgalkan idin sheegaynay cadeynteedu waan haynaa facebookana waa ka aragtaan ciidamada abaabulkooda ma kuwan kaliya maya kuwan waa kuwii deegaanada laga diyaarinayo bas laakiin ciidamada isku dhafka ah bay dhabaal isugu qasaaya ma arkaysid kamerad laga tusimaayo waxaan rabaa inaan u gudbo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaan eegi doonaa horta xamso waxaan leenahay ra'iisul wasaare xamso waan aragnay in ergaygii sagaarada afka carabiga kaga hadashiyey cabdiraxmaan cabdishakuur uu ku qasban yahay inuu iska dhigo xilka ama ma arkaysa xildhibaanimada labadaas midkood inuu dhigo inaan ku qasabtay laakiin saaxiibow maaweelaan u aragnaa maaweelo ayaan u arkaynaa haddii konteenaradii la dhacay 50kii konteenar ama 70kii konteenar ee la dhacay adinka iyo baarlamaanka haddaanan la xisaabtamin oo ummadda aydan tusin idaacadaha aydan soo bandhigin yaa aydan ku soo bandhigin dadkii leexsaday bakaaraha qaarkeed la geeyey haddaydan soo bandhigin waxa weeye nafsadiinnii waxaad shirkii xalay ku sii jeedinayseen konteenaradaasi bis ha waxay la mid tahay nin dhuusay bulsho ku dhex dhuusay oo markaasi kadib haddana faryaa nagu dhuusay naxallaa waridkiin ku yaal wallaahi billaahi wajigii wajiga janankan ku dhaalanaynan nin dhahay oo kale leetahay oo dabadiisii qarinaya dhuusada ka soo baxday waxaan rabnaa hawshan waa bilowday xasan sheekh maxamuud haddii aad ku qataarmaysid iyo cabdiraxmaan cabdishakuur saaxiibadiisii waxaa weeye habar gidir sheekada ay wada haddaa rabtid inaad ka hortimaadid mooryaamaynta iyo macaawinada masaakiinta oo la dhacaa saaxiib konteenaradii bannaanka soo dhig meesha ay mareen ummadda soomaaliyeed u caddee baarlamaanka la kaasho run haddaa sheegaysa haddii kale soo maahan
shaqaale liita oo xasan sheekh maxamuud meesha u joogo oo dadka maaweelinaya un baa tahay qodobkaasi waxa weeye ra-iisul wasaare xamse cabdi barre waari kow konteenaradaasaan ka sugaynaa cabdiraxmaan cabdishakuur isagana waxa weeye waxa uu leeyahay aniga middaan ma iqabato mudaharaad baan soo dhigayaa banaanbaxaan samaynayaa babababbaba ayuu leeyahay aragaane waaya cidda u soo banaanbaxaysa waxaan isdultaag kooban aan ku samaynaynaa puntland ciidamadeedu way diyaar garaysay oo damulqashuush in ay ka hortagtay u ku tala gashay iyo xasan sheekh maxamuud hirshabeelle tuutahay gashteen cali guudlaawe waa cali geedi hadday ogow nimankii hartay abgaal warsangeli iyo xawaadle maxamed raxaweyn yuusuf dabageed iyagoo tuutaha wata ayay teedaan ka degeen teedaan jiidaha hore ee dagaalka hiiraan ama hirshabeelle gulufka uu ka soo bilowday horena waxaan kugu sheegi jiray istaraatiijiyadda qalinka lagu soo duugay waxa weeye xamar iyo shabeellaha dhexe ayaa bafarsoon noqon doona dhulkan kale oo dhan uu nabadgeli doonaa ha ilaan damujadiid waxay rabeen inay duulaan qaadaan ninkii qoorqoor ahaana ciidamuu diyaarsanaya oo macnihii uu xasan sheekh maxamuud iyo damujadiid uu isaga difaaco war qoorqoor macaanuu u shubaayaa xasan sheekh maxamuud iyo damujadiid macaanay u shubaayaan qoorqoor taariikhda gadaal ugu noqo 2016 doorashadii xasan sheekh maxamuud iyo damujadiid ay qabanayeen qoorqoor xitaa inuu dhuusamo reeb ka dego iyo cadaadaa loo diiday magaalada muqdishow gurigiisii xasan sheekh maxamuud dhashiikayaalu kula gooyey dhashiikayaal ha sida cabdi nuure siyaad ninka reer ciyow baxar dhabe oo ayaan la cayr macnihii uu u soo xiray oo kale saasuu u xiray xasan sheekh maxamuud boos ay isku qabteen cabdi nuure siyaad iyo isaga wad ogtihiin isagoo madaxweyne ah una sheegaya marka qoorqoor guri intoo lagu xiray baa waxaa lagu yidhi kama soo bixi kartid ilaa iyo doorashada dadban ay ka dhammaato cadaado inaad timaadid iskaba dhaaf ganjeelkaaga haddaad soo dhaaftid dhashiika madaxaaga lagu dhufanaya yaa dhahaya xasan sheekh maxamuud oo madaxweyne hadda ka hor marka wuu og yahay qoorqoor ya isuma dhiganayo xasan sheekh maxamuud waxaana ka dareemi kartaa markii ruutu la doortay qoorqoor dadka koowaad ee soo hambaliyey farmaajo iyo qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo eritrea madaxweyneheeda siyes iyo abi iyo axmed karaash iyo xasan cabdinuur iyo cabdicasiis lafta gareen iyo cawd cabdalla iyo qadar guuleed iyo isku waday mareen marka waqti ma hayo aada u badan oo aan sii hadlaa insha allahu tacaala waxaan rabaa inaan sheego gobollada abaabulka waa ay bilowda ma ilaan hadday ciidamadeeda maba qarsanaysaba waxayban leeyihiin weerara ayaan qaadaynaa marka shabaabkii waa la isku fahmay xasan sheekh ma wuxuu dhihi karaa shabaab ma weeraraysaan muu dhihi karaa ilan isaga wuxuu dhahaa shabaabaa dalka saara shabaabta maxaa dalka nooga saaraysa annagaba ka saarayne waa lagu ogyahay inaa shabaab tahay ha marka ciyaartii meeshaasay kusoo ururdhay laakiin su-aasha isweydiintale waxaa weeye muuse biixi ma u hambaliyeeyey william ruto markii la doortay muuse ma u hambaliyeeyey sheega dee ismaaciil cumar geelle ma u hambaliyeeyey xasan sheekh maxamuud too late hambalyadiisi aadan madoobe isaguna baasaboor kenyatu haystaa tiimkii uhurun ahaa ma u hambaliyeeyey su-aalo waay damujadiid ma u hambaliyeeyeen ruto laakiin waxaan rabaa somalilan maantay xabaalo dad lagu aasaayay wasiiraaba ma arkaysa lagu qamaamay isagana staafkiisa xabaday rideen halkaa waxaa ka garatay ciyaarta siday u kulushahay waxaan rabaa marka inaan sheego siyaasad xumada madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaan wax yar ka taabanaynaa siyaasad xumada kow marka ugu horreysa markii nairobi uu aadayay xukuumad waqtigeeda uu sii dhacayo ayuu heshiis la galay oo u safray waxa weeye qamaar lama galo wuu qimaaray adduunka xukuumad markay sii dhacayso xataa lama booqdo haddaadan xataa heshiis la ahayn leannow madaxweynahaasi dadka la tartamaaya ama xisbigaasi la tartamaaya ayaa waxay ku arkayaan inaad dhan tahay siyaasadda adduunkan ka hadla aniga geopolitic horta madaxweyne waqtigiisa dhammaanaya ayuu u safray isagana
wuxuu islaha qaadka ka gaarsiiyey bas isaga qaada u jeeda malaayiga ma u jeeda marka la qabanayo malaayiga maqaalinta waxaa loogu ridaa hilib yar isaga hilibku arkaa ninka maqaalinta hilibka geliyeyna malaayiga oo dhan buu arkaa inuu qabsado uu cuno marka xasan isaga qaadku u jeeday daroogada inuu xaaraanta wax yar lacag ka helo laakiin isagii oo dhan baaba khatar galay siyaasaddiisi okay ruutu marka uu la kulmay wuxuu ku yidhi madaxweyne meeshaan doorashaa ka socotee walaalow dhan ha noqonin dhexdhexaad ka noqo mayuu yidhi aniga dhanka Raila Odinga iyo Uhuru ayaan ahay mujada ilan villada iyagaa geystay ilaahay amarkiisa marka maxaa dhacay ruutiyaa soo baxay ruutiyii markuu soo baxay madaxweynihii waa xasan sheekhe shuban uu isku banay meel uu u dhigu waayey tanna ma iidi waaw aa ka soo dhowaatay buradayaa ku kacday waaya xaajada markay meeshaas taagan tahay kuwii taageerayaashiisa waxay bilaabeen addoonkan la doortay ee xun ruutu la leeyahay yaa waxba nooma hayo waayahay haddii ruutu uu addoon hadda noqday Raila Odinga addoon maahan miya Uhuru Kenyatta addoon maahan miya inahaasi waan ka eegaynaa sidoo kale waxaan fiirinaynaa haddana markii sidaa loo doortay ruutu xataa ma og tahay madaxweynaha inuu boor isku qariyaa la rabay hambaliye inuu u diro maadaama dadkoo dhan ay hambaliyeynayaan ma samaynin ilaa nin la amro waaye maalin kadib shalayuu hambalyadii diray duraadaa la doortay shalay markuu hambalyada diray haddana hambalyadii way anfici weyday muxuu ku daray telefoonuu u diray waxaaba ku filnayd macnihi inuu u hambalyeeyey besoman ama whatsapp xataa hadduu rabo inuu la hadlo whatsapp inuu yidhaahdo congratulation xiriirkeena hoos wixiisi hoose inuu hoos ku xalaystaa la rabay laakiin telefoonuu u diray ruutu saaxiibadiisii telefoon aan u dirnay ma dhihin soomaalida ah facebook intay soo galeen farmaajo iyo qoorqoor iyo abi axmed iyo siyaas afwarqi deni iyo crash iyo xasan cabdinuur iyo cabdicasiis lafta gareen iyo cawad cabdalla iyo qadar guuleed iyo fiqi iyo ma aysan dhihin waa doctor fiqi gudoomiyaha baarlamaanka mayl ma aysan dhihin macnihi waxaan la hadalnay telefoonka aan u dirnay ruutu ma dhihin siyaasad xumada madaxweyne xasan sheekh waxbaan wallahi madaxweynaan caawinaynaa markay sidaa tahay sidaa markaan u hadlayno liannahu elect presidenti waa ninkan president of republic of kenya maaha weli waa madaxweyne dooran waay ee madaxweyne rasmi ah weli ma ahan madaxweyne dooran taleefan looma diro hadda warka aad u fahan macnihi whatsapp leh inuu u diray ahayd hadda marka madaxweynihii doornaa maalintii koowaadna uma hambalyeynin oo dadku ay u wada hambalyeynayeen dibuu u dhacay waaye too late maalintii labaad elect presidenti uu hambalyey u taleefan kula hadlay isagaana dhahay taleefan aan u diruu yidhi haddaba ninkii elect presidenti ahaa kuwii la tartamayay Raila Odinga wuxuu yidhi natiijadan ma aqoonsanay goormuu dhahaa markii madaxweyne xasan sheekh telefoonka u diray kadib wuxuu yidhi ani ma aqoonsani maxkamadan aadaa waayahay waxaanu waa musuqmaasuq kenya ninkii doorashada natiijada guddiga ku dhawaaqay 100 million loo ballan qaaday iyo switzerland inuu ku noolaado oo natiijadan uu sii Raila Odinga waa uu diiday waayahay inahaasi waxaan barbar dhigaynaa Muuse Geele. Muuse Geele 300 kun loo ballan qaaday heshiiskii 17-ka Sebtembarna uu jabiyey. Ninkii Cali Saleeban maantana xataa agaasime lagama dhigin. Dasbiinka lagu daray. Macnaha farqiga inoo dhexeeya dadka aan leena waa addoomo wax ma oga 100 milyan uu diiday ninkaas. Ninkii daaroodna oo Soomaali oo dhan ay aamintay Muuse Geelena 300 kun oo macnaha dhaartii uga baxay ballantii uu jabiyey. Islaamna waa sheeganayna. Marka haddaan ka gudbo taasi macnihi nimanka guddoomiyaha guddiga doorashada kii natiijada ku dhawaaqay 100 million oo dollar qaado iyo familkaaga safe switzerland inay ku noolaadaan
رجع لالوش دمعي إنه يبى لنقادان كيني أو لالوشة محكمة دم حد وما ليسا صار لقى ما يابا محكمة إن لالوش مذا اللي الدلال الشيء كلام من جارة لقى هلا محكمة دا هدي إلا لالوشو أو بالكورن رايلا أودينغا أيها سحنا هدي لده حسن شيخ ورن معني سياسة حمدة والله عيمان حسن شيخ محمود سياسة حمديسي مدى عن لي أبنا ورفيري رجي إسكتيم كأهايان رايلا أودينغا إيو مركي لقعت كاذي إسلام مركينا مركي ضدك إسنباتي سميسنا يين تليفون أمدرين همبليان أمدرين نكي قوليستي روتو ويا حدنا مالين كدب تو ليت وهمبليا دي صدري مركو صدر أيانا تليفون وقدري فيسبوك روا صدري فيريا إسلام مركي تليفونك وكل أحد لي صاحب بديسي أودينغا إيو نتيجة واقع دعني لهن محيكا ديغان تامرك عسن شير عسن شير أودينغا إيو هورن وإسكدري حتى هذه محكمة أي سوغو آميسو أودينغا سحن مدح وينا أي دهدو أودينغا قوليست أي دهدو حسن شيخ محمود ميل ما هيست هذه روتو لاصة حكومنا تو ليدو تاقي مركا ولا ليال سياسة حمام ما تهي مثل سياسة حمام ما هن مركا دا عبد وهذا الم تاسي سياسة حمام ما تهي فيري elect president مدح وينا دوران لما بوغدو لما هم بليييو هذه أبوغتيد أما محدي لا التلفون كل هذا شد شيك شيكتيد صاحب بدي كله أحس بيجي كسر جدي سيد هذا حسن شيخ هيستا إلا أودينغا أيو كو جروب ها مدح وينهن هم بليدي وبكد دايستي ما لنتي كوبات مو كد دايست تلفون هذو كل هذا لايو مركب مدح وين الرسمية أو النقطة مو كل هذا له مال ضادي أي كتاعن تاي أيو نحلا كفريستي الساق مركب حنيا ميا حنيا ما ركتي منا كاتشان منا حاران حنينت مالين إلهي كنا نوال قوية ودبانة حبين تان كادسة كادي ده ده مركب الله نقايو وال قوية حبين تكلا إيه حارتنا سندلا مركا اي سندونيسو حنين والدقا مالين الهي كان والقو يا حنين حنين محل قوي محارن مكادن مركا مدحويني اهورنا ما هن هذا روتنا ما هن مال اجر لما يفهد مامل قبل يدينا دمان عيده ما يسميستين غوبلودود ايغا خريسناي ماما نو سو دغاي تاغيين حكومتيس حقي كشقينيسا سؤال سويدين لي ادون كينو و سو خير حرمي ولا امريكانكي جاينو ااداي كل ميل ولبا مصر غداي غليسي واي اوغا بخداي وا كا دامكي هدا كي سدخات كورنتودا لوو كرسناي شيخ يا بونك بونا وتيت مالها ماركا حسن شيخ محمود لا تليها هذا وحو كدغنايا كله نينكي ناغتي غبدي حريغي بايله موسى سلطان او رير باي دبوت كاهي او رحوين كاترسنايد او مرايكنكا مرخاي تاغتاي ما جيرتينكا نوقتاي كي اي قبتاي اي سعد اي حدانا اسكا سو بوريساي انو كدغو سينير ادفايسر مركا لغا يمادو هدا كور لعق او دحاي مرايكن او جي lagu qabsaday qareenkii cabdaanka mareykanka uu damacay inuu difaaco nafsadiisi lagu xiray dawladda mareykanka ay ku xidhay fikradaasi kiilaha oo isu dhawaayeen oo Soomaali ah ayuu hadda keenay xamar wuxuu rabaa senior adviser ka ugu sareey inuu ka dhigto Hussein Damumay oo kabala aan 15 sano ku gaaray ayuu adviser ka dhigtay ilhaanki macnaheey وحكا دكتاي ادفايسر حدا ما فاهم ايسا اولا ناهي ايغان قبا اديغا وصور نقونا حدا ما فاهم ايسا ادفايسر واي حدا مركا
مدعوين حسن شيخ محمود انتين كمو ذا ميل مالي ميل اوضا قاجيو كنت انا رضينا والسكو دقي ميل اوضا قاجيو هبايا راتي مالي لكن مد الله يابك لو حاوي سورو سوق هذا شلي سور كي روتو يوحو اسكو دجي سور كي سي ننكي فوتوغرافر ونغضي تلافن او دح دقي وحو يري بلا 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 مدحوينها جمهوريه كيا الا دورتي بان وهم بلي تليفون وا كولا حدلي سيدي سيدي حالان كو شيغا واي لكن محو كو قري اقون درده ميشا استال كو فيلا سومالي لا جوغ حسن شيخ محمود بريسيدنت حسن شيخ فيدرال ريبوبليك اوف سوماليا فيدرال اي ريبوبليك ما اسرائيل كرامبا والاسلام الله يا شرعي انا لي يقان وأدونك وكنوشين Somali وأن ربعنا ويديو Somali Federal Republic ما إسقاطان شاكد Federal Republic ما إسقاطان هدي إسقاطان نو شاكد سيسقاطان ومدحويني دما بروفيسور كالوكت الماماي كاسو أوغلادي فيسبوك جيسنا صودي كي وحالو غوكري روتو President Republic of Kenya. Isagana wuxuu qortay Hassan Sheikh President Republic of Somalia. Say su qaadanay. Imma Republic ayaad qaadanaysa. Wa imma Federal baad qaadanaysa. Macnihiisu waa maxay? Wax akhriyad de. Mooryaanta waxaan u sheegayaa isbaaristayaashow. Ani horaan u sheegay. Murugo iyo macluul waa mafia aqoon leh. Wa nabad iyo nolol. لكن دمو جديد دمو قشوش أنا أبحيني نادا دمو قشوش وإسبارة استيارة أنا أقول لهين وحن ألجي ده فدرال الريبابليك هدان كلام معنى إنه الدونك سكول كمركة التكتيد وهلو وش رحايا إسكو سيستمان إسكو شقبة بأهمبا لبوا حسن مركة فدرال ما هيستو ريبابليك ما هيستو ووريرسي What means republic? Republic means power in the hand of the citizens which they fought their attorney or president macnaheedu waa maxay macnihi republic macnaheedu waxa weeye awooda in ay gacanta ugu jirto shacabka awooda ilaahay baa gacanta ugu jirtaa laakiin sida u dhigan republic awoodu waxay gacanta ugu jirtaa in The citizens, in the hand of the citizens, Ga'anta, Muwaadiniinta, ayay, awooda Ga'anta ugu jirta. They vote, waxay toos u soo dooranayaan, ama ay ugu codeynayaan, sanduuq intoo la dhigo, their attorney, ki xukumi lahaa, oo president, madaxweynahooda. Macnaheedu waxa weeye, sida hadda Kenya ka dhacday oo kale. Madaxweynahooda, shacabka iyaga ayaa, tuulooyinkooda, xaafadahooda, makacdooyinkooda, degmooyinkooda, goboladooda ka soo dooranaya waa. Madaxweynaha toos ay u soo dooranayaan. This means republic. Wax u dhaxeeya ma leh shacabka iyo madaxweynaha. Kaa rabtida dooranaya waa madaxweynahaaga. Republic means so. Okay. Federal, maxay la macna tahay marka? Federal way ka duwan tahay republic. Federal means waxa weeye two level governments controlled by the borders and the country controlled by the state معني two level governments control the government the state شراكة واي معني لبا دولدود oo dalka wada ilaashanaya labada dawladood waa tii dawladda dhexe bilada fadhida iyo maamul gobolka maamul gobolku waa dawladda hadda ugu federaal hadii lagu dhaho iska jir yurub waa joogtaan federaal hadii lagu dhaho maamul gobolka iyo dawladda dhexe shuraako waay iska jir sidee marka wax u dooranayaan federaal sidee loo doortaa federaalka party حزب هالنقدو
ama xil dhibaan ha noqdo dawladda dhexe fiiri madaxweynaha dawladda dhexe kuwii dooran lahaa gobolkaas soo dooranaya waa sanaadiiqaa gobolkaas uu dhigayaa hadduu xisbi leeyahay dawladda dhexe u dirsanayo ama haddii xil dhibaan deputaatayaal representative u dirsanayo wakiiladiisii isaga gobolka ayaa soo saaranaya waay sanduuqay dhiganayaan tuulooyinka degmooyinka makacdooyinka gobollada state-kaasi waxay dhahayaan hebel hebel aan u dirsanaynaa dawladda dhexe hebel hebel ayaan u dirsanayna saasay usoo dooranayaan iyagoo wuxuudii wata ayay waxay usoo dirsanayaan dawladda dhexe gobolkaas sidoo kale gobolkaas sidoo kale dawladdii dhexe marka la isugu yimaado baa madaxweynihii dawladahaasi wakiiladay soo dirsadeen dooranayaan waay federaal macnihiisu waa sidaas republicna waa maxay republic waxaa weeye gobol shaqo kuma leh sida hadda William Ruto madaxweynaha iyo shacabka looma dhexeeyo shacabku way baxayaan gobol walba meeshuu rabuu ka codaynaya madaxweynihiis toos ugu dooranaya this is marka madaxweyne xasan sheekh maxamuud labadaba isku darsaday wuxuu ku qortay macnihii sawirka president xasan sheekh maxamuud republic federal republic of somalia waayahay federaal ma haystaa republic ma haystaa haddaan ka faalloonaynaa republic hadday tahayna one man one vote isagaa diiday mise waa diidanna haddii republic jamhuuriyad haddaan nahay sistemkaasi isaga ma diidino one man one vote macquul ma ahan waagii farmaajo meesha uu joogay farmaajo one man one vote uu rabay dadka diiday xasan sheekh maxamuud ma ahayn miya hadda republic meeshay ka baxdayhe isagaa diiday mise beenaan sheega islaam allow ma ogolin doorasho dadban ha la aado warqadihiisa wiiftooyinka isagaa soo qoraay federaalaa soo haray federaalkana ma haysto oo golaha wasiirada hadda la dhisay yuu kala tashaday macnihii federaal systemka macnihiisa ma fahamsana dadka badankii xasan xataa ma fahamsana wallaahi lafta gareena aad u fahamsan iyo deni qoorqooraa kasoo daba dhawaaday macnihii federaalka ma fahamsanaba federaal haddii fiiri hadda federaalna ma ahan republicna ma xasan sheekh labadana wuu soo qortay wuu isku qasay meytina la yskuma qaso waa imaa federaal baa noqon waa imaa republic aa noqon labadana ma ahan republic isagaa diiday doorashadii federaal isagaa diiday golihii wasiirada hadda u dhisay deni kalama tashan xataa guddigii abaaraha hadda lagalama tashan deni maamul goboleedka puntland kalama tashan kan somaliland kalama tashan inkastoo goonistaag ay sheegatay galmudug lagalama tashan hirshabeelle lagalama tashan kismaayo lagalama tashan ma arkaysa oo weliba dhulka digilay mifleboob ku joogto sharci darro ah mainland lagalama tashan waayahaye cumar finish oo gobola xataa lagalama tashan federaal miya marka xasan sheekh federaalna ma ahan republicna ma ahan wuxuuna ku qoranayaa ciwaanka federal republic of somalia meel u dhig adiga marka maanta waxaan u malaynayaa inkastoo aqoonteennu ay gaaban tahay what means federal and republic inaan dadka barnay oo isugu qasan tahay republic iyo federal isma galaan hadday isgalaan ficilkooda waa in la mideeyaa wa imaa republic baa noqon sida kenya oo kale republic of kenya republic of turkey turkey federaal ma ahan madaxweynaha shacabka ayaa toos u doorta dal iyo dibad meel walbay joogaan way soo codaynayaan electronic toos wa imaa federaal federaal haddaad tiraadid america ba fiiri america doorashada markay dhacayso golaha wakiilada ayaa soo doorta florida pennsylvania waad og tahay isyeelayaal lama rabo german federaal waay austria federaal waay switzerland confederaal waay confederaalku waxa weeye gobolka hadda aniga aan joogo dal kaleu ku biiri kara hadduu rabo hadduu u codeeyo waay confederaalka ka daran federaalka marka soolo federaalka sharcigiisu waxa weeye borderiska dawladda dhexe ayaa iskale bes borderiskay leedahay borderisk waa inay joogaan federal government police iyo military kuwaasna maxay ku imaanayaan shuraako waa in labada dawladood ay wax isku darsadaan dawladda gobolka iyo dawladda dhexe
ciidamada taliyaasha kulli in la isku jaangooyo heshiis lagu yahay ciidanka boorderka la dhigaayo xuduudaha la dhigaayo wakiil waxaa ka ah dowladda dhexe arrimaha dibadda dowladda dhexe wakiil ka ah systemka federalismka border waxaa ka mid ah eraboorada tusaale ahaan eraboorka baydhabo garowe hargeysa ee dhuusamareeb jawhar beledweyne kismaayo marka baraawe muqdishow kulli sool sanaag meesha artide gedo eraboorada oo dhan buliiska federaalka in ay joogaan waay waayo eraboor waa dibad marka boorderka iyo eraboorada ayaa iskale dowladda dhexe maamulkeeda waa imaa gudaha gobolka iskale laakiin ayaa dowladda dhexe iskale macnaheedu ma ahan waa ku diktaatooriyadayna ma ahan heshiis waay wax isku darsasho waay federaalka wuxuu dhihi karaa gobolkan haddii xaqaygii aan waayey ani waa ka go-ay dowladda dhexe lama shaqaynaayo awoodu u leeyahy haddii dowladda dhexe tixgelin uu ka waayo masaalixdiisa meeshay rabto u aadi karaa this is the federal means xasan laakiin ma oga waxaa hadda taagan waay dowladdii dhexe markii ay la shaqayn weyday oo la tashan weyday ilan xasan muxuu ku yimaaday federaalku ku yimaaday xildhibaanadii gobollada ay soo doorteen baa doortay soomaan okay haddii uu ka booday filikht iyo rekht uu dhahaa jarmalka xaq iyo waajib gobolka haddii dowladda dhexe laba dowladood waayo wada tashi uu ka waayo xuquuqdiis uu ka waayo wuxuu xaq u leeyahay inuu dhaho kulama shaqaynaayo marka that's normal yurub oo dhanaa sidaa gobolkan wuu xiranaya cashuurtayda anaa leh kuma aqaanu leeyay waxba iga geli maayna hadhowdii hadduu rabo dalka dariska heshiis la geli karaa because adaa jebiyey dastuurka marka xasan waxaan rabay inaan baro federaal iyo republic kala baro xasanow marka amaa kusoo qoro republic republic haddaa kusoo qoratid sanduuqii waa inaa ogolaataa sida ruutu lagu doortay haddii republic haddii federaal aad leedahayna waa inaad tiraahdaa maamul goboleedyadow taliyaasha seen u qaybsannaa safaaradaha seen u qaybsannaa qunsuliyadaha seen u qaybsannaa qof wal wixiise la yimaado aan ka heshiino sumini dhimi dhiman iyo saa'id aan kala raacin this means federaal dadka waxay u maleeyaan lafta gareena xagga fadhiya eerboorkiisuu xidhay etoobiyaanu heshiis la galay waxaan oo dhan waxay u maleeyaan ainfa maya dalku central government ma ahan dictatorship ma ahan dalku waa federaal war waxbaan isku darsanay waxayga miyi ogoshahay maya dastuurkaasana kale ma diidaha kuma aqaano this is somalia marka inahaasi waxaan u malaynaa sharciga waxyar waa fasirnay adduunkana that's why UNDP ay baydhabay u tegayso ay leedahay haddii xaqaaga xagga aa ka weysay diyaan waa federaalkaa sida adduunka adduunyinka hadda sharciga akhriyaan iyo warqad marka waa idin salaamaya duur wanaagsan dardaarankeena waxaa weeye camalkana ilaahay dartii u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa sahaydana badso safarka waa u dher yahay xamuulkana iska yaree kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan siyaasaddii laga doonay muufada natiijadeedu waxay noqotay muufo ani marka waxaan rabaa inaan isweydiino xuquuqdii ikraan tahliil faarax caawe fiqigii dharka guduudan soo xiranaayay aadan madoobihii soo xiranaayay jawaarigii soo xiranaayay ee maarkayse xasan shiikii garbaha guduudan xuquuqdii ikraan tahliil xildhibaane aamino murabbi bay ahayd rooble xaqii ikraan tahliil lagama haraayo mahad salaadkii fadhiyay garba guduudan xaqii aamino xaqii boroordiiqdii war aaway wixii maxaa haddayba kursiga joogaan eh xuquuqdii ikraan tahliil faarax iyo aamino maxaa loogu doodi la-yahay sheegade sheegade hadda waa ogtiin marka muufadaa cunaynaa Allah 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 Allah